jamhuuriyadda Djibouti oo tan iyo markii qaatay xornimada aan ku ahayd dhinaca ciyaaraha orodka iyo waliba ka qaybgalka ciyaaraha adduunka ayaa mar kale waxaa lagu jeeday dadaal fara badan in kor loo soo qaado heerka ciyaaraha sportka. Xoolo badan baa gala, laakiin xoolo badan buu keenaa isaguba, dadkiisuna waxay ka yihiin udub dhexaad, ayay ka yihiin dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Caruurta yaryari way eeganaysaa kuwa ka waaweyn oo bilado la soo hoyanaya, way aragtaa imanan meeshowda ay degan yihiinna aan dib u samayno. Halkan meedanka baa aqalka halkaa ka dhisan, kulle eg inaan agtiisana ka dhisno oo jidhkooga rag iyo haweenba si jidhkoogu ugu dhismo oo ay garab joogsadaan qayrkood adduunka oo dhan. Gudoomiyaha gudgoloobkada Djibouti Marwacaash Cali Karad ayaa u taagan inay kor soo qaado heerka ciyaaraha kala duwan dalka Jamhuuriyadda Djibouti. Dhowr bilood ka hor waxay soo indhistay madal furan oo looga hadlayay wixii ka khaldan ciyaaraha dalka haday noqoto ka qaybgalka ciyaaraha caalamka. Marwacaash Cali Karad ayaa geedka baray gedira fuushay in la helo halka in sarta ay ku qulantay, gaar ahaan wixii keenay guddoomiyahaasi, isla markaana in la isku diyaariyo bay tiri in la qabanqaabiyo in orodyahanno aada u wanaagsan iyo ciyaartooyo kala duwan si u matala Djibouti ciyaaraha olombikada hadduu eebeedmo 2024. Cette journée de réflexion a pour but de partager, d'échanger avec vous sur les difficultés que traverse le sport olympique en général et l'athlétisme en particulier. Comme nous le savons, le sport djiboutien est en difficulté. Cette journée est une journée pour se dire la vérité, une journée pour comprendre et dresser les obstacles qui freinent ou handicapent nos athlètes. Une journée pour responsabiliser les athlètes de haut niveau et toutes les parties prenantes. Cette journée de réflexion nous permettra à tous d'identifier, de corriger, d'améliorer ensemble les conditions de préparation de nos athlètes d'élite. Le résultat de cette journée de réflexion va nous permettre d'être au rendez-vous avec dignité lors des grandes compétitions internationales et les Jeux olympiques. En résumé, l'activité sportive à l'échelle de l'élite ne peut se développer que si les athlètes sont déterminés à hisser haut leur drapeau national et que si l'État les prend totalement en charge. fadhigii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay guriga ummadda caasimadda Djibouti oo la isku keenay dhammaan qaybaha kala duwan ee ciyaaruhu ay khuseeyaan. Haddaba kadib fadhigaasi lagu qabtay guriga ummadda caasimadda Djibouti, waxaa loo gudbiyey codsiyadii ka soo baxay iyo go'aamadii ugu dambeeyey madaxweynaha Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Geelle ayaa si diiran uga jawaabay in codsiyadii ka soo baxay in fadhigaasi ay soo qabanqaabisay Marwacaash Cali Karad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku deeqay gargaar ku aadan dhinaca maaliyadeed oo loogu talagalay sidii loo jarin lahaa jiilka cusub ee Djibouti ka qaybgalaya ciyaaraha olombikada ee 2024 ka dhici doona magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Waxa aad arkaysaa ama aad ku baranaysaa haddii aad dadaasho inaad guulgaariso, waxaad ku arkaysaa dadaalku inaanan waxba la helin iyadoo loo dadaalo mooyaane. Sportka ayaa lagu bartaa taas. Haddaba iyadoo lahela taageerada maaliyadeed ee madaxweynaha Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa u qorshaysan guddiga golobkeeda Djibouti inuu u diro in orodyahanada kala duwan dalka Jamhuuriyadda Djibouti isku diyaarinta tababaro xooggan si la isku diyaariyo ciyaaraha olombikada ee 2024. Marwacaash Cali Karad waa haweeney waqti dheer kusoo joogtay ciyaaraha dalka, waxaana ay hogaamisaa guddiga golobkeeda Djibouti. Waana haweeney dhiiran, isla markaana ay ka go'an tahay magaca Djibouti inuu meel sare gaadho. haweenku dadkiisa dabiibkoodiyo duruus dhaadhiga dayni maayo dugsi iyo haween hoda lagu dego dulqaad la weeyaan dulqaad la weeyaan weeyaan. Xuseen Cumar, Warsan Media TV, Djibouti.